golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ansixiyay xeerka shaqaalaha rayidka ah kaasi oo uu dib ugu soo celiyay golaha guurtida ee Soomaaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa cod galiyay xeerka wardi xasan dahir bulsho tv hargeysa moogtahay macmeel in shirkadda somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333